Shir looga hadlayey sidii looga jawaabi lahaa abaarta nus milyan qof oo reer Puntland ku saameysay dhammaan gobolada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga ee dowladda Puntland ayaa shirkan soo qaban qaabisay waxana ka qayb galay hay'adaha caalamiga ah ee markaasii fadhigoodu uu yahay Puntland. Qorshuhu waxa uu yahay si dadka abaartu ay saameysay gurmad loola gaari lahaa deegaan kasta oo ay ku sugan yihiin. Warkan waxaa inoo haya Maxamed Bilageelle oo shirkaasi nooga qayb galay. Iyadoo dhawaan dowladda Puntland ay ku dhawaaqday abaarta xilligan ka jirta deegaanadeeda ay saameysay dad ku dhow nus milyan ruux oo reer gura u badan ayaa shirkan oo xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Garoowe ay ku yeesheen mas'uuliyiinta wasaaradda iyo kuwa hay'adaha arrimaha bini'aadamnimada ee ka howlgala Puntland waxay uga doodeen sidii wax looga qaban lahaa abaarta saameysay dadka. Waxaa sidoo kale shirka intii uu socday looga hadlay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkii ku barakacay colaadda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, sida uu sharaxayo hagaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cali Nuur Juba. Maanta ajendaheena iyo ujeedada ugu weyn aan halkan isugu nimaanayna waxa weeyaan inaan wax ka qabanno meelaha hadda aan soo cayimnay iyadoo la raacayo assessment-iga amase sahankii ku aadanaa FSU ay soo bandhigtay iyo hadma waxyaalaha xogaha ay soo gudbisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland Cabdullaahi Cali Xaashi Qoob Deero ayaa ka qaybgalayaasha uga warbixiyey gobollada ugu daran ee abaartu xilligan ay saameysay. Abaarta haddaan wax yar sawiro waxa weeyaan dhulka la yiraahdo Cadoon iyo badda Hindiya ilaa Tawfiiq Jiriiban godob jiraan Aid saa u soco dooxada la yiraahdo dhulka la yiraahdo Nugaal Valley oo dooxada ah Nugaal Valley magaca gobolka iska xor laakiin Nugaal Valley waxa la yiraahdaa daanta iyo daanta inta u dhaxaysa ilaa iyo sidaasa ilaa iyo gobolka Togdheerba waxa la yiraahdaa Nugaal Valley la yiraahdaa. Dhulka Nugaal Valley la yiraahdo waa dhulkii saddexda sano ay abaartu haysay. Dhulka saddexda sano abaarta haysay weeye. Dhulka abaarta haysay waxa weeye oo kaleeto gobolka Saraag iyo Hayland oo la isku lamaaniyey ayadana saddexda sano dhulkii abaartu haysay oo ka mid ah haddana ay hayso. Abaarta hadda socota oo 2018 ayadana wajibay leedahay. Wajiga ay leedahayna waxa weeyaan dadkiina cunto iyo biyo la gaarsiiyo weeye. Tii horena dadkii horey u joogay oo maaragtay 2006 soo cayroobay oo meel walba magaalo ka ag degan ayaduna waxay u baahan yihiin shaqo, shaqadaasoo ah in nolosha loo abuuro nooc ay tahayba in loo abuuro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Timacad ayaa ugu baaqay hay'adaha caalamiga ah ee samafalka iyo shacabka reer Puntland in gargaar la gaaro dadka abaartu ay saameysay. Waxaa sidoo kale wasiirku uu sheegay inay jiraan dad badan oo ku barakacay dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool kuwaasi oo u baahan in lala gaaro gurmad bini'aadamnimo. Waxa weeye Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba abaar baa ka jirta. Roobkii guga iyo dayrtuba way yaraayeen. Waxaanu ognahay hadda dhul aanaba ku watiixin inay jiraan. Waxa ugu darana waxa weeye gobollada Sool, Sanaag, Nugaal qaybteed, Bari, mudug oo ah Cadoonka iyo ilaa intaa hoose meelaha hawdku waa ladan yihiin ee sarsare roob baa helhelay iyanadii waa la isugu tugay wixii Cadoon haaday baa isugu tugay. Waxaan maayaa hadda lafteeda iyagu goor dhow in ay ama biyo la-aan ama cunto yari ay soo wajihi doonto ama xoolaha haato ama dadkaba ha ahaatee waxaan u qadanaa un abaar guud jirto. Waxaan rajaynaynaa idinkoo mahadsan sida ugu dhaqasaha badan la iska kaashado anuu odhmayo mandategu waa sen iyo mandategu waa sen iyo waasan maahee ummaddana waxay u baahan tahay in loo gurmado, laysla socdo, la wadaago si ay wax ugu baahan yihiin la wada ogaado. Waxaa jira iyana colaadii kasoo cusboonaatay Tukaraq ummad fara badan baa ku barakacday. Ilaa haddana wax la gaarsiiyo ay hay-adaha gaarsiiyeen dima jirto anu kolley muugi iyana waxaa rabaa dee in un sar baan umaynaya baa wax wadwaday iyo un ocha dee waxaa rabaa in halka dii wixii laga gaadhsiiyo ummad iyo loo gurmado waa muhiim bay anaga la tahay. Maxamed Bilegelle, warbaahinta dowladda Garoowe.